بسم الله الرحمن الرحيم. مانت ومالين وين فشل كي وحا تبا انا كهلو فرماجو نبحان لاي هقف والبا وصوماليات وهنكن كتيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ربا دان يريكا هرتا قول هلكان تكسو قشا افرلا تكسا عاي تميسا ودهيسا dowladdu wax lagama sheegi karo. Horta anagu dowladdu ma diidani, laakiin waxaan diidanahay maamul xumada soomaalida. Waxaa isaga qaldan qaran iyo qabiil. Qaran ma tago, qabiilse waa tagaa. Dowladda soomaaliya shaqsi waa yimaadaa, shaqsigaasi waa baxaa, shaqsi kalaa yimaada. Dadkii waxaa ka qaldan marka ciyaalka yareerka qaar maamadooda ahay ee inta lasoo wada siiyey lacagta la yiri facebookyada iyo midiyaasha iyo warar ku xayeysiiya dowladda, ku xayeysiiya wariyaha dowladda diidan. Cid diidan malaha dowladda, laakiin waxaa la diidan yahay dadka madaxda u ah dowladda, oo madaxda hadda u ah oo hadda xakunta. Dadka la diidan yahay horta waa dadkaas, waxba yay isaga keen darsamin. Qaranku ma tagaayo, laakiin waa tagayaan shaqsiyaadka. Waxa anagu diidanahay waa xukuumadda ee ma diidanin dowladnimo iyo qarannimo, ma diidanin ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto. Horta intaasaan leeyahay. Marka labaad, waxaan leeyahay dadkii wax alla wixii ay sheegayeen iyo hadalkii iyo maamul goboleed iyo waxaan la aqoonin aa lagu mashquulina haddana. Aaway aaway geeridii ka dhacday soobe, oo soomaaliya ma ilowdeen soobe. Waxaan maqli jiray naagahoo la yiraahdo ilow shadhow waa maamula, war ilow shadhow idina. Aaway soobe, aaway dadkii la laayay, aaway waxaa dhimatay ugu yaraan 600 dhimatay, waxaa dhaawaca kumaan kun dhaawaca. Dadkii dhaawaca ahaa dhimanaya cid ka hadlaysa ma laha. War dadkan Muqdisho ku nool ma waysan dad lahayn? Aaway dadkiinni waxaa laynku mashquuliyey meel kale, laynku mashquuliyey meel kale, taa laga hadlaa meel kale, taa soomaalida uda jeedaa. Wariyaadna u jeedine reer Muqdishow, bal horta Muqdisho fiiriya, Muqdisho fiiriya. Dhaawiciiniyo meydkiinii Muqdisho ka hadla, xuquuqdiinii raadsada, meel ku soo ogaada. Shabaab inkama layn dadkan, shabaab inkama dilin. Wixii inka dilay soomaaha inaad ogaataan, inaad meel ku soo ogaataan, xukuumadda la xisaabtantaan. War soomaalida waxaa isaga qaldan hebel waa mucaarada lagu leeyahay. War haddii lagula xisaabtamo mucaaradaana, mucaarad maahi, xaqaan u leeyahay muwaadin soomaaliyeedaan ahay inaan kula xisaabtamo. Xaqaan u leeyahay ma xisaabtanka ii diidaysaa? Dowladaha adduunka waa lala xisaabtamaa, dembiga ay sameeyeenaa lagu qaadaa. War aaway ninkii soo daayay gaarigii meesha ku qarxay, I don't believe aniga inuu gaariha inuu gantaal yahaan aaminsanahe. Ninkii soo daayay weli wuxuu fadhiyaa meeshii uu ka ahaa, ay u taallay isbaarada u taallo wali joogaa. Meydkii iyo dhaawicii iyo dhibkii oon dhammaanin, problemkii oon dhammaanin, uu farmaajo bannaanka usoo istaagay. Wuxuu yidhi ciidanoo meel isugu keena, wuxuu yidhi waa dagaalamaynaa, shabaabaan raadinaynaa, shabaabaan lasoo dagaalamaynaa. War shabaabkaa raadinay sidoo lasoo dagaalamaysa? Xaggey joogaan? Ma shabaabaan madaxtooyada ahaynaa jooga? Kuwa madaxtooyada jooga maxaa uga hadli weyse? Kuwa madaxtooyada jooga maxaad u dhihi weyse? Aaw dadkaad layseen, maxaad u tixraaci weysay? Yaa loo casilay? Yaa isku casilay? Yaa ka hadlay? Weli xukuumadda inta soo istaagtay. Waxaan fiirsanayay, qayraan fiirsanayay maanta maalintii October 14. War October 14 dadaa ku leeday, dadaa dadkoodii ku waayay, hooyaa ku gablantay, aabbaa ku gablamay, ilmaa ku agoontinoomay. Aaway dadkii, aaway dadkoodii, aaway wixii u hadlay. War reer Muqdisho idil farmaajo waxay sheegaysay oo ay lahayd sixiraha loo duugay oo afgooy lagu duubay, warkiyaa run ahaan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan ku dheerdheeraada ma rabo. Pointigeyga mid walba middow yahay inaan meeshaan saaraan rabaa. Pointigeyga koowaad wuxuu yahay wiilasha dhalinyarada ah ee askarta ah ayaan rabaa inaan hal wax usoo jeediyo. War dhalinyaroy, waxa dhammaaday waadinka, waxa sooba ku leeday waadinka, waxa la laynaayo waadinka, waxa la midab suulinayo waadinka. Baddaad ku dhammaateen, berigaa ku dhammaateen, madfacaa indhameeyey,
حبضا عند ميسى داوعي كدعى مغدشو أون لقى بوكسون أيوب لان يرمي على سبوك أنا فرماجو مركز عليه هاي وريا هنا بدي متعب ديال موتين ها إليه والملين كواي مدن تصاب بحيل هذا فرماج المها هذا كان هذيك مركز هري فرونت على سلقلنا المها هذا فرماج الميس وحي شوغان ميرسى فيه وشوغان مرايكن ي كان ده يملك الجرم وهاي وشوغان محا هذيك محاكو نرورة محاكو دنا ما أنت هداد لمتو المها هذا محاكو دنا والله بالله يطلع حكومة ما أنت جبت هداد لمتو إني سكاء قونين مكلاش لمتا كاقم بدن ورمين نكو قوس قادن ان أسكرتي ليبان مدحوينو لقي بريري من نكو قوس قادن أسكري ويلوش دل يرده هو أو انت قريها يو توتاه لوغ اللي يباهانو موين نكو قوس قادن ان بريري إذن كنت بريري لقي دل يرده ها وذو أقويهن كاها لسولاي ان حقوق دو دي لقاها لن ان لبقص اسويدين ميينا كواس انك قبنين ورمحاين كودعاء ورمحا بهذا انتري والدولة دار هذه نسان عاوي والدولة دار ماها الدولة دار هذه نسان والدولة دار ماها مدة هذه نسان مدة ماها دولة دار ودولة جماعة جماعة يكون شفتها الدولة دار ورم الدولة جماعة كثر بتاعنا نادت كلا جماعة دار والهوية دي شلة قبل انتي أبيه شلة قبل ماي مية ثر بتاعنا ما انتي إن هذا دار أتسي قبل مسان إن هوية عصبية أبي عصب أتسي قبل مسان محاها هري أفرت أسكرتها هو هرتاي بورا وفرماشي نوصي دمايسترو wardalin yaro waxa loo dan leeyahay waadinka waxa qoriga qaado dagaalamay waadinka inaad xuquuq lahayn ogaada xuquuq inaad lahayn adinkoo noola xuquuq waay do you think adoo dhintay inaad xuquuq hele ma helaysaa xuquuq xuquuqna ma lihid ay dhinta tahay ee markii la rabana loo yeerto markii la rabana laga danaysto markii la rabana la yiraahdo furunta gal markii la rabana la yiraahdo baabuurka korka fuul maqaayadan galaya waa ka soo cuntaynayaa adna aad baahanto halkaas aad fadhiiso ee qoriga aad haysto war ma ka hooyo aba badan yahay kaama hooyo aba badna kaama raganimo badna adaa ka ragsan adaana ka hooyo aba ka fiican warnin adiga adigu ka hooseeya maahan inaad aad maxaa dhahdaayto aad hoos fadhiisataan maaha war dhalinyaro Soomaaliyeed israaca waxa ku soo haray dadka jooga Muqdisho war dadka Muqdisho joogo war adinka aawo dadkiini ma wiidna lahayn ma waxa tihiin لو ما أويان مياتين أو دت كيني ولين ما أنا أرقف مقدشين تسوي استعجلة دت كيد أنت كهلاي كوي تومبري لبي تومبري على قشوعة يمشدي إن باب يبربر كي يو كي هوجي هلاجي كده عي صابو والقرمات اللي ودين واللي لو شد ودينا ورسادو اللي بكرتان ورنول بمال وحرتي ورنول بكرسي رادس واي وردي قدت كرسي اللي جورات سنايا دي جدتك وريا دي جينا لجدنا ويلش أسكرت على هلا وريا وقش أدوك عاد كنتا نكلا تكوفر دي سنة كرسي على أدوك كنتا مركز أدوك كنتا أدوك قابل له بعد نسيس كي عاد سيس على كوفر دي أديك أنا كمية قن الباب كو كاحرت وحن ربعنا الحكومة دو دادع فرماجو شلا واحد سما يسوي دكتور وما ذا الله يس لح بقول قف الله يس كمان كم دعوة kumaan kuma ku dhimanaysa ee dhaawac ku dhimanaysa daawoyna la keenay waxa uu istaagay airport-ka uu istaagay yiri waa soo qaadayna taabad iyo waxa uu istaagay iyo qeyrlaawa uu istaagay markay istaageen daawoyinka waa la soo qaaday haddii video-yaygi hore fiirsataana waa ka sheegay daawoyinkaas inaan loo geyn doonin ummada Soomaaliyeed dadkii masaakiinta ahaa ee ku dhaawacmay qarixi gantaalkii ka dhacay soo ba ka dhacay in aan loo geynin waa in sheege because adayn waxa haddartan aan in hayna in lagu gadaayo maantay lagu gadaayo bakaaro oo qayra dirsaday in loo soo gado taabadna oo ka yahay maxaa dhahdaa marqaati oo ka yahay oo labadoodu ay isla gateen middleman kuna waa taabad ninka loo soo gadaayana waa qayre war waxa aad raadinaysaan waa maxay maxaa in haray war waa aad dadkii nooga hadli laadihiin waa aad banaanada ugu soo bixi laadihiin way al-hukuma dawla xisaabta miladihiin way adu waydiin laadihiin yaa dadkan naga dilay shabaab in kama dilin adu weynaha sheegay inuu shabaab in ka digin qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo ajaanib ah iyo qof walba og inuu san shabaab aaladan haysan shabaabna dadkan in ka dilin war adinka yaa in hadla aaw dadkiini
muuse suudi saakasu u hadlay aadan uga helay aadan uga helay haddii la heli lahaa haddii la heli lahaa toban muuse suudi oo kalaa maanta waa taleefankaa layga daayo geedka waa ku cusbaa ma aqaana si loo balogaray dadkee muuse suudi oo kale haddii la heli lahaa waxaa dhacday in maalin kasta inta la soo istaago oo xukuumaddii soo istaagto ay tiraahdo 14-kii Oktoobar halqabsi ay noqotay 14-kii Oktoobar laakiin maysan noqonin waxqabad maysan noqonin maysan noqonin in hal qof isku casilo maysan noqonin in xataa waa in baryaa dadka soo wacay please waa in baryaa hay soo wicinina dadka xataa oo maalin kasta 14-kii Oktoobar uu ku hayo hal family ee dadkii dadku ka dhinteen ee hooyadii gablantay ee aabihii gablamay hal mar intuu xataa hal awl boo isku soo sawiri jiray hal qoys xataa wali iskuma soo sawirin maxay ku dhacday waxay ku dhacday talaxumad inay ku dhacday reer Muqdisho in inta la in yimaado la in ka danaysto la in ku danaysto banaanada la in keeno guul la yiraahdo hal buundiye markaa eber hal buundiye markaa eber guushii ku beegsaday hal buundiye markaa eber in la in yiraahdo adinkaa isku keenay ciidanka maanta la qaadayo oo furunta la gelinayo waa reer Muqdisho waxaad ogaataa maamul goboleed kasta ciidankiisa inuu asaga independent u yahay inuu asagu haysto waxa baabaa waadinka waa dadka koonfurta jooga ciidamada waadinka waa dadka koonfur jooga ma aha farmaajo qoyska uu ka dhashay qoyska uu farmaajo ka dhashay ma aha waxa furunta ku jira war reer Muqdisho dadkiini in hal jiray aw siyaasiyanti aw odayaashiini aw gabdhihiini aw hooyooyinkiini aw dadkiini war ma waxaad ka baqaysaan inaad inta timaadaan miidiyaha timaadaan aad hadashaan war miidiyuhu waa midka lagu kala hormaray miidiyuhu waa midka farmaajo isticmaale miidiyuhu waa midka nagu siray farmaajo waa midka nagu sixray farmaajo oo ummada Soomaaliyeed inta run mooday ay ka daba yaacday farmaajo shala sidii loo mooday farmaajo hadduu nin fiican yahay ceebtiisa cirhi lacday alla kama dhigeen ceebtiisii baa cirhi lacday alla ka dhigeen maanta waxaa ciil iga hayaa farmaajo inta ciyaal yar yar meel dhoobay oo yiri dagaal ma galeysaan waa galeynaa ma dhimanaysaan waa dhimanaynaa nabixiya waa israacaynaa markaas inta diyaarad ka raacay Uganda aad maxaa ka raacay Uganda magaci ma qarankii Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed farmaajo ma ahayn qaranka Soomaaliyeed waa qarankii taagnaay oo Soomaaliya ay soo dhacsata waa oo magaca guud ee Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed ceebey madaxweyne asaga asaagiisa oo inta u tagay oo bidixda ka salaamay bidixda laga salaamay meaning of in bidixda laga salaamay taqaana you are nothing waxa maahid waay dadkaagii baa gumaaday dadkaagii baa laysay maanaad maanta ii wadaa waay en ka helay gacaltooyo ka helay may ka heli maayo that is the meaning ka markaas uu qosla muxuu ku qosla because wuxuu ku qosla hal qabiilo beegsaday oo baabiyay taasuu ku qosla guusha uu gaaray ku qosla ilaa guulo gaare guulan gaaraan iri dadka qaarkiisa waxay leeyihiin mareeqanayay waxa tahay qabiilista tahay qof aan qabiil lahayn ma jiro ilaahayna wuxuu ku yiri qabiilkaaga inagu saanu isticmaaleyna waa qalad laakiin waxa lagu yiri qabiilkaaga ugu baa lagu yiri faqijadkii kama jana tago dadka Muqdisho ku baabaana ma ahan Soomaali Maxamed ma aha 95% waa hal qabiil 95% 5% aa dadka kala ah xanuunku aniga u ihaayaa anaa dadku iga dhintay waligay life soo ma istaagin in la yacaayo diyaar uma ahayn halkaan aan maalin kasta la yacaayaa kii icaysa iyo kii icaaya intaba waxaan leeyahay axsantu ilaa anaa ugu talagalay in la yacaayo qaranimada Soomaaliyeed haddaan farmaajo ka sheego wax it doesn't mean inaan adiga wax ka sheegay qaranka Soomaaliyeed wax ka sheegay asaga mas'uuliyadda qaaday ninkii nin xil qaadiyay eed qaad asaga eed qaaday qayre iyo asaguba xukuumadoodu waa ku fashilmeen fashila ka raacay waxaa kugu soo haray maamul goboleedada kugu soo haray war aqalka sare Soomaaliyeey aqalka sare maxaad u taqaanaan macnaha meaning of aqalka sare muxuu yahay horta aqalka sare meaningkiisu wuxuu yahay aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedada maamul goboleedada meesha u joogaa ninka gudoomiyaha oo ah aqalka sare ee asagu aad mooda dukaan yar uu leeyahay oo marna xiranayo marna uu furanayo ebelka Haashim Maxamed Haashim wuxuu ahaa isoo qoray magaciisii gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashim
war abdi xaashiyo ma adaha iskale meeshaan marna aad xiranayso markii xoogaa lagu laabana aad xiranayso marka kaleetana aad inta soo fadhiisata leedahay maanta shirku ma socdo mana laga hadli kara maamul goboleedyada war adigu maxaa ku timid warniyow adigu maamul goboleedku maadan imaan oo maadan ku imaanin in maamul goboleedkaagii lagaa soo doorto kumaadan imaan muqdishoad iska joogtaa iska xadkaysataa hargeysa maanta ma tegi kartid oo hooyadaa ma dhamma inay hargeysa tagtid warniyow haddaadan soomaalinimadii shalo laguu doortay aadan xaq u qaadaynin orta meeshaad ka timid aad meeshii adigu aad ka timid oo aad ka timid oo dadkaagu joogo tag meeshaas meeshasa lagaaga baahan yihiin nood inaad inta muqdisho timaada albaabada aad xirato nood inta muqdisho timaada inaad tidhaahdid maamul goboleed aqalka sare ma hadli karo aqalka sare ma matalaan xukuumadda ma matalaan waxay matalaan nin walba wuxuu matalaa meeshuu ka yimid matalaa nin walba maamul goboleedaa soo doortay kii galmudug wuxuu ku qasban yahay inay galmudug difaacdo kii boosaaso laga soo doortay wuxuu ku qasban yahay inuu boosaaso difaaco kii laga soo doortay maamul goboleedkii hirshabeelle hirshabeelle ku qasban yahay kii jubbaland jubbaland ku qasban yahay kii koonfur galbeed koonfur galbeed ku qasban yahay hadday maanta maamul goboleedyadii inta xukuumaddii ka danaysteen ay iyagu yidhaahdeen maantay annagu uma jeedno xukuumad meeshaan taalle annagaa israacayna oo annagaa samaysanayna iskaashi maxay qalad hoy leeyihiin ma xukuumaday u joogaana meesha taalla xukuumaday u joogaan meesha ma taallo xukuumad ay sugaanna meesha ma taallo marka soomaalida waxbaa isaga qaldan jawaari dadow matalaa odayga reer naafoodka dadow matalaa wuxuu matalaa raxanweynuu matalaa ma raxanweyn baabii baa lagu yiri jawaari mooshinka keen ayaga shariif xasan hala rida dheh intaasad meesha u joogtaa farmaajo inta kuu yara inuu ku yidhaahdo boqolkan ku qaado waa kaa soo baxday wallaahi xaqi waa kaa soo baxay waa adiga u ekaaday geedkii cantalaaga dadka qaarna u yaqaanaan ana gudirgaashaanan u aqaanaa waa adiga gudirgaashaanka u ekaaday xaqi soomaaliyeedaa kaa soo baxay xaqii masaakiintaa kaa soo baxay eed 24 saac ka doodaysay ee aadan u doodayn eed maalin kasta 100 kun qaada markuu yiraa 100 kun aad jeebka ku shubanaysay waxaa kuu soo haray farmaajo waa fashilantay dadna waad laysay maantana waxaad rabtaa hooyo cusub inaad gablamiso gablanka hooyo cusub aad u soo jiidayso farmaajo inaad maantay inta tagto meesha la yidhaahdo uganda lagu yidhaahdo kuma aqaanee gada fagaar hiyar lagu yidhaahdo waad mutaysateen magacaa ha dhaco adaa mutaystay etoobiya tagtay sidoo kaleeto sara gaashaanlayaal aa kusoo dhaweeyey xataa waa isku quuri waayeen kuwii adiga aad isla mataalka ahayseen inay kuu yimaadaan maa ku cilmi qaadatid oo ku caqli qaadatid oo dadkaaga dhinac ka raacdid soomaalidii shala ku dooratay ee bannaanka kuugu soo baxday ee dal iyo dibad ay kaa dooratay ma waxaad ugu abaal gudday inaad qaraxyo u qariso waxaa igu maqaal ah meeshii qaraxu ka dhacay inaan la tegi karin ee saal loo ooday ee teendhooyin la saaray aa igu maqaal ah la qarinaayo gantaalkii meesha kusoo dhacay baabuurkuna uu ahaa bartilmaameedka meesha uu yaallay uu u sawiraayey jidka markuu isku gooyay gaarigu taasaa igu maqaal ah se waxaa garata maaha marka waxaan ku leeyahay farmaajo dadkaad laysay dadkoodii waa nool yihiin qaaraa weli dhiig iyo dhux ku jiraa waxaa igu ballana inta naftu igu jirto inaana 14 october maalintii soobe maalin walba markaan video soo duubo maalintii soobaan ku xusaayaa hal buunde iyo markaa eber aan ku xusaayaa maalin walba markaan soo galo ilaa dadkaas meel la saaro xaqoodii ilaa wiilashii baryiri xaqoodii meel la saaro ee masaakiinta ahaa ee ilmahoodii agoonta ahaa bannaanka yaallaan markaasaad kuwii haraaga ahaayoo haray aad tiri kaalaya dagaal gala liibaan madaxweyne walaalkay aan jeclahaa taa kuwii kula socday meeshay mareen ad wallaahi maree ilmahaaga ha iska agoontinimayn agoon ilmahaaga ha ka dhigin cid kaaga dambaysa male ilmahaagu hadday agoon noqdaan aday ku tabaayaan wiilasha kula socdo yararkaa waxaan leeyahay ha gelinina dagaal ha aadinina intii dhib intii inku filan waa qabtaan dad inta hadda inka dhimatay in ka badan ha iska dilinina guryihiina jooga annagaa inku biilayne oo biilin kugu soo dirayne
maxaa uga baahantihin farmaajo muxuu in siinaya wax goonida u siinaya farmaajo ma ii sheegi kartaan oo maanta iin haayo wax gooniya oo farmaajo iin haayo maanta ma jirto oo in siinaayo liban waxba kuuma haayo farmaajo wiilashaadii baryire saraakiishaadii iyo wiilashaadii aqoonyahanka ahaa ee dablayaasha ahaa ee aad ka soo tagtay kuwaas ku quus qaado maanta ilmahoodii cidka war haysa ma lahan meel lagu og yahay ma lahan xukuumaddu xataa ma dhihin aawo wiilashii dhintay inta furunta la ingeeyey aa gadaalna emerson inkaga dhufatay horena maxaa dhahdaayeto dagaal laynka geliyey war ku cilmi qaata waxaan rabaa meeshaan inaan ka idhaahdo wax yar xildhibaanada u dhashay beeshaan iyo wasiirada u dhashay war maxaa afkayn haaya masixirka la sheegaayo oo farmaajo iyo qayra duugeena runa war dadkiina maa u hadashaan war maa la xisaabtantaan xukuumaddan la sheegaayo oo meesha joogto oo iska daba wareega warka ka cadh fadhiga oo ummadda soomaaliyeed ee muqdisho ku nool ummadda muqdisho ku nool ummadda soomaaliyeed oo dhan maana ummadda muqdisho ku nool war dadka muqdisho ku nool oo kaca oo raadsada xaqiinii raadsada oo dadkiinii laynka dilay meel uun ku ogaada ma waxaad u haysatiin shabaabaan u haysanaa shabaabka xaggee joogaa shabaabka jooga ku jira madaxtooye ku jira ee fahad yaasiin ka mid yahay ee kayra ka mid yahay ee ninka la yidhaha sakariya ka mid yahay ee mukhtaar roobo ka mid yahay ma waxaan ahaynaa jooga kayre lix bilood toddoba bilood ka hor mise sideed bilood ka hor ay ahayd wuxuu ku jira liiska argagixisada xasan shiiqa ka saara liiska argagixisada maxaa geliya kayre kayre dadkan asagaa laayay asagay hooyiyo aaba tiraahdaa kayre asagaa dadkan laayay liis argagixisaba hadduu galay ou hore u galay maxaa diidaya maanta inuu dhammeeyo muqdisho maanta ku kala cararaa la taagan yahay waxaan fiirsanayay maanta immigrationka muqdisho saf loogu jiro ilaan dadkii dad wax ma haystaan ma haystaan wax u hadla wax xaqooda usoo dhiciya ma haystaan waa yatiin waa masaakiin waa dhibaataysan yihiin nin maanta habaraa guri cidlaa fadhisa odayaa guri cidlaa fadhiya cidka war qabta ma laha surwaal iyo jaakad iyo suudaan tala xirtaa banaanka la maraa la yidhi afar iyo tobankii octoobar ma afkaa afar iyo tobankii octoobar afka maaha afka waxqabaday rabtaa afar iyo tobankii octoobar daawadii masaakiinta ugu soo deeqda dowladaha dariska ugu soo deeqeen aa xukuumadda siin laadaa dadkii masaakiinta war iyo tinki inay xoolo ka rabto ma xoolay ka rabtaa mase xoolay u haysaa maya xoolo uma hayso daawadiiyaa bakaara maanta lagu kala gadanayaa beriyaan iin soo dhigaa daawadii waddan walba daawaday keenaana iin soo dhigaa haddaan allah maaha dhihin ma xoolaa ka sugaysaan kuwaas ma dadnimaa ka sugaysaan war nimankaanu waa dad cun nimankaanu dad dhiiggooday rabaan inay kursi ku haystaan dad dhiiggood masaakiin dhiiggooday rabaan inay kursi ku haystaan maalintii muqdisho isku soo bixi oo la yidhi baroordiiqa la samaynaa inta farmaajo soo istaaga guul ow lahaa kun iyo hal milyan iyo shan boqol oo dollar aa lagu bixiyey in dadka banaanka loo soo bixiyo ay soo banaan baxaan kaamamkii dadkii horjoogayaasha kaamamka inta loo tagaa soddon soddon kun la siiyeya dadkii tobantoban waxaa loo qaybiyey halhal dollar iyo tobantoban dollar loo qaybiyey aa layidhi isku soo baxa markaas isku soo baxeen shabaab dooni mayno shabaab dooni mayno shabaabkay sheegayan waayo shabaabka waaba la socdaa ma shabaab aa ka maqan shabaab kale raadinayaan waayo farmaajo asagaa shabaaba koofid yartaa kugu cadayna kayra argagixisadoo ku jira liiskaas argagixisadoo ku jiray fahad yaasiin waaba taqaanaanba oo cid inkaga sheekeyn mayso hadda waxaa ku soo biiray oo argagixisadii ku soo biiray mustaf dhuxilow iyo dhegdheer odaga dhegdheer ahoo awalba kusoo caanbaxay asagu kusoo caanbaxay walwaradii kusoo caanbaxay haddana laleeyahay waa siyaasi halis ah siyaasi xagoob muxuu ka ogyahay argagixisadiioo kusoo biiray afraataka sac waxay u doodayaan dadkii masaakiinta ahaaye la laayay inay xaqiraan xaqooda inay xaqiraan ay u doodayaan mustaf dhuxilow awalba kow horta isku sawirkan waxaa bilaabay mustaf dhuxilow waa bilaabay haddaa udogtihiin iyo haddii kaleba dad masaakiinaho indhala oo inta meel isugu keeno oo wuxuu leeyahay maalinka waxaa igu darnay dad masaakiin intuu soo qaada oo badda ku daray inta doon saara indhala oo hal qof oo indhala xataa uu isugu jirin waagaasoo bilaabay mustaf dhuxilow igu sawir waagaasay bilaabatay igu sawir ninka igu sawir keenana waa mustaf dhuxilow
mustaf dhuxul ogow waqtigaagii waa dhammaaday xukuumaddaanna waa tegey soomaalina biyo guro noqon mayso soomaali biyo guro noqon mayso baal madow aad uga taallaan soomaali been ma kuu sheegaay adiga iyo inta xukuumadda kugula jirtaba hadda mustaf dhuxulow asagu wuxuu iska dhigaba inuu yahaaba ra-iisul wasaarihiiba qayraba asagaa ka dheereeya asagaa hadda ka dabta badan qayr hadda ba-na ma haddaana maa wuxuu sheegaba ma yaqaanaba hadda inta soo istaago wuxuu leeyahay xukuumaddu saasay tiri shalay wuxuu lahaa maamul goboleedyada gacan birahaan ku qabanaynaa xukun militariyan kusoo rogaynaa saakana waa kii isdhiibay ee isagoon la casuumin iska dhiibay meesha liyaa jowhar tegay ee jowhar ka qudbaynaay waa arkaysan oo lahaa annagu waa iscafinaynaa waa inaan cadowga dhinacamacadow waan ayaga ahaynaa jira war ummadda soomaaliyeed maxaa been la isku sheegaaya macadow aan farmaajo iyo qayre aan ahaynay soomaaliya haysataa ma haysato cabdiweli caligaas aadaan uga helay been ma kuu sheegaaya rag rag dhalay xaggee xukuntaayo yiri farmaajo xaggee xukumaayo yiri farmaajo wuxuu xukumaayo yiri wardhiigley iyo wuxuu xukumaa iyo xamirweyne huruwaa waxaa xukumo yiri hirshabeelle jasiiro ilaa iyo siinka dheer waxaa xukumo yiri koonfur galbeedaa xukunta xaggee haystaa waa runa xaggee haystaa madaxtooyo xukumaa annagaaba wuxuu yiri maamul goboleedyo haysana waa runtiis I like that aadaan uga helay marka ninaanba haysanba cidow xukuma haysan muqdisho xukumaa inta sibta dadkaas iyaka muqdisho isku celceshanaya oon dadka lahayn oo looma ooyaanka ah oo masaakiinta ah ee halkaas iska jooga oo ayar iska celceshanaya dadkan dadkii u hadli lahaana kursi bayba rabaan inay dhiigoodii ayba kursi rabaan inay ku gataan dhiiggii dadkii ka baxay ee kunkii qof ee meesha ku dhimatay iyo kumaan kunka dhaawaca ah dadkay ka dhinteen waa hilraadis waxay ku raadinayaan dhiiggii dadkooda ee waxay ku raadinayaan kuraasay ku raadinayaan war kursiga aad ku fadhiisatoo dhiigga leh xaggeed la aadaysaa aaw yaad xukume yaad berri leedahay beela isugu ka imaada yaad leedahay waa ma jirto ma jirto haba ku sheegin bor taleefanka iga daaya haba ku sheeginba marka anigu waxaan inlaayahay oon meeshaan inkaga rabaa inaan kaga jeediyo maalintii madoobeed ee muqdisho ka dhacday ee soobo ka dhacday ee hooyo ku gablantay wallaahi iyo billaahi iyo tallaah haddaad adinku illowda inaan illoobayn wallaahi inaana illoobi doonin illoobayn maalin walbana waa ka hadlayaa maalin ilaahay keeno waa ka hadlaa ilaa dadkaas meel lasoo saaro wallaahi iyo billa iyo talla inaana daynin maalin kastatii ka hadashaana waxa muqdisho yaalla waxa muqdisho yaalla bulla bruof inta soo qaadatid baabuur bulla bruof ah inta soo qaadatid kaala igu masawir curyaanka igu masawir dhaawaca igu masawir kadhintay igu masawir cid walba igu masawir waxaas waa dhammaadeen waa dhammaadeen wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi farmaajow one day ninkii maxkamadda adduunka ugu sarraysata yimaadaa tahay oo lala soo fadhiisiyo qayrow la kadaalika iyo in allaale iyo inta adinka inka hooseysa inku hoos qaraabata alla waxaa ayaan darro waxay haysataa ayaan darro waxay ku dhacday khadiijo diiriye khadiijo diiriye ayaan darraa ku dhacday khadiijo diiriye waxay ahaan jirtay naag fiican oo dadka u dooday ahaan jirtay laakiin kursiga ay ku fadhiisatay ay khadiijo inay uga daba nacamlayso ninka la yidhaahdo qayre ay meesha u tagaba ay ka tiraahdo wallahi ayaan darraa ku haysata hooyaa tahay ilmaha dhashay khadiijo mawaadan ka gubanayn hooyada gablantee guriga fadhisa mawaadan ka gubanayn aabbaha gablamee guriga fadhiya mawaadan ka gubanayn ilmaha agoonta ah ee ismaqaadada ah ee lix bilood oo ugu yar yahay ee hooyadoodii aabbahood waaye miyaada ka gubanayn inta weli soo istaagta khadiijo diiriyoy habar yar ismaba aana lahaynba inaad saastaa kuuma malaynayn inta soo istaagtood soo fadhiisatay weli ma tiri taxsi waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii soomaaliyeed oo meeshaan muqdisho ku baabaaday waxba inkama gelin adigu maadaama aad laba kursi haysato kursi wasiir ah iyo kursi xildhibaan ah intaasaa kaa badan haddii aad dhinaca kale u wareegtana ama kursiga lagaa qaadaa ha isleedaha marka waxaad xagsanee kursigaa ummaddii soomaaliyeed ku dhimatay muqdisho waxaa ka qiimo batay kursigaa ka qiimo batay inaad u hadasho marka waxay danta kuugu jirtaa inaad qayre ka daba nacamlayso ood qayro durbaanka ka daba dunto aad danta kuugu jirtaa walle soomaali ma jirto soomaali waxaa u hartay afar caada qaataa
afar caada qaataha u harta soomaali ee bannaanka taagan ee dhiiggii muslimka ee dhiiggii soomaaliyeed ku shubtay caag ee yidhi kursigan anigu rabaa wixii la layna ha la laayo wixii dhimana ha dhintaan maxaa rabtaa waddankaanu maxaan kuu sameeyaa waxaa ii samaynee waddanka soomaali ka xaaq ha cararaan badaha ha ku dhintaan berriga ha ku dhintaan markaas kabacdi anaa imaanayo wixii anigu aan rabaana ka samaysanayaa markaas soomaaliya aan ka samaysana ilaa soomaaliya wixii la rabo gaala waa ka qaadi weysa gaala waxay rabaan waa ka qaadi waayeen waxaa yimid burcadbadeed iyo burcadberri kii berriga aadana waa la dafaayay kii badda yimaadana waa la dafaayay si allaale iyo say wax uga qaadaan ay qoon waayeen marka waa in ummadda la gumaado waa in ummadda la baabi'iyo qofkii maanta soomaaliyeedoo ku jiifow muqdisho keliya aa dhibku saaran yahay berribo saasay ku dhacee saa damba kismaayay ku dhacee saa kuun hargeysay ku dhacee maalinba maalinka ka dambeeya wallaahi soomaali waa isugu mid wallaahi soomaali waa isugu mid inaysan kala jeclayn nimanka maanta kursiga ku fadhiya waxaa dan u ah waddankaas inta dhammaystiraan inta joogta ay aayar qaataan gaaladaas ay ka gataan lacagahaas ay ka helayaan gaalada oy jeebka ku shubanayaan ma dhargaan miyaa caloosha loogalku ma wayse dhargin ma wayse lacag ka dhargin waddankii ay tagaanba dambiilay wataane u dhigtaane oo yidhaahdaan wax noogu shubee waxaa loogu shubaa 24 saac jeebkooda ma wayse buuxsamen ma hoosuu ka duleelaa muxuu uga duloli waayo waa wax masaakiin loogu talagale oo qaranka soomaaliya loogu talagale xaggay geynayaan balaayay ku cunayaan meel lama gaarayaa wiilasha yararka oo askarta lacagta loogu talagalay ee mushaarka ah haddii la in sheego waa istifajacaysaa lacagta loogu talagalo oo mushaarka calaawiil waxaa loogu talagalay $600 inuu qaato diyuutanka wiilasheenna annaga war talaafanka naga daaya nimankiina soomaaliya jooga soomaaliya wiilasha dhalinyarada askarta oo joogta $600 diyuutanka hadduu qaadana soomaaliya raas gambooni turaas casayr oo wallaahiya ay xorayn lahaa raalli ahaada $600 haddii ayagu qaadan lahaayeen ma kula tahay maanta inay soomaaliya aysan nabad noqon lahayn ma kula tahay soomaaliya maanta inay u baahan lahayd ethoobiya iyo kenya iyo uganda iyo burundi inay u baahan lahayd no uma baahateen maxaa diiday horta wiilasheenna wax u dooda iyo wax u hadla inaysan jirin maxaa diiday midka afrikaanka ah ee muqdisho jooga $1,500 u qaataa maxaa u diiday united nationka siiya maxaa u diiday inuu inta fadhiista yiraahdo united nationka nimankaa lacagta la siinaayo wiilashayda askarta ah oo soomaaliyeed ayagaa yaqaana si loo xoreeyo waddanka kuwaanuna gacanaha siiyaan oo gadaalha ka taagnaadaan ha la siiyo inta la siiyo dhaawacooda inta kuwaanu xaqay leeyihiin ha la siiyo kuwaan xaq dhaawacooda xaqa loo siiyo wiilkeennu markuu dhaawaceen bannaankaa looga soo tagaa markaasu ama meesha ku dhintaa ama isbitaalka inta yimaada ku uraa koodu hadduu dhaawacmana isla markii waa lala soo boodaa dibadaha la keenay maxaa keenay hogaan la-aanta maxaa keenay hogaan la-aantaa keentay inaan dadka dan laga lahaynaa keentay inaan cidi shaqo kugu lahaynaa la keentay international community usoo ogolaatana boqolkiiyaa xataa la siin waayay shantii boqol oo kaleto waa la qaatay ninka la yidhaha kayre 6 bilood ma dhamma intuu jooga adinka 4 bilood uu jooga umalaynaa abudabay wuxuu ka gatay 18 milyan guri oo uga gatay xaggee ka keena ma hooyadiisii aabihiisaasii shalay markuu imaanaya shiida uu ahaayo NGO-yadiina waa kasoo xirmeene ou haystee taabad 4,800,000 guri ou gatay xaggee ka keena taabad cunug yaroo maskiin oo xasan sheekh ku hoos jira uu ahaayo hal mar xil loo magacaabo uu xasan sheekh geeyey maxaa tiraa madaxtooye uu geeyo ka dhigay agaasimaha baalka agaasimaha guuda madaxtooye uu ka dhigay xaggee ka keeni karaa $4 milyan masweydiisee canshuurta muqdisho waay meeshii loo soo shaqo tagi jiray aan laga hela lacagaha farmaajo wuxuu yidhi markuu imaanayaa dad xasuusataan aniga haddii ilaahay yidhaahdo oo madaxtinimada aan helo wuxuu warwaalayaa oo talaafanka iga dhaafa please waa imbaryaa wuxuu xukuumaddii hore oo xasan sheekh isaga ka horreysay uu ku eedeeyey farmaajo oo markuu kambeynka ku jiray wuxuu ku eedeeyey xasan sheekh inuu duulimaad badnaa wuxuu ku eedeeyey in xasan sheekh amniga uusan sugin wuxuu ku eedeeyey inuusan askaraha mushaar siin wuxuu ku eedeeyey in shaqaalaha dowladda uusan mushaar siin wuxuu ku eedeeyey waxyaalo badan uu farmaajo ku eedeeyey farmaajo
boqol beri markuu joogay boqol iyo shan diyaaradood oo raacay. Xasan Sheekh markuu laba sano joogay lixdan iyo wuxuu raacay afartan iyo lix diyaaradood oo raacay. Afartii sano oo Xasan Sheekh markii laisku daro iyo hal bil oo farmaajo hal bil uu joogay markii laisku daro saddex bilood uu joogay markii laisku daro ayaa isku mar noqotay. Farmaajo caawa beenta dadka u sheegaysa marka aad ku kaambeyn garaynaysa. Diyaarad maraacay xukuumadihii hore kaa horeeyay aad ku eedaynaysay. Mushaar la'aan ma noqonayaan askartii aad tiri. Daday aad timid today inta ka dhacaysa weli mushaar maysa qaada. Shaqaaluhu mushaar la'aan ma noqonayaan aad tiri. Saad u timid laba bilood aa la qaatay. Shan biloodna lama qaada. Aawe wixii aa ka hadli jirtay. Aawe beentii iyo barbagaandadii qofku haddow been badan yahay. Uu been badan yahay waa dhibaato. Oo afkiisii dhagihiisuna aysan ismaqlin. Problemka haysta farmaajo afkiisii dhagihiisaan ismaqlin. Fudaydkaana ugu wacan taas fudaydkaa u keenaysa. Farmaajo haddii afkiisii dhagihiisa ismaqli lahaayeen dib wuxuu ugu noqon lahaa kaambeynka wuxuu kusoo kaambegareeyo dib ugu noqon lahaa. Kuwaasuu daawan lahaa markaasuu fiirin lahaa u dhihi lahaa maxaa beenahoo kaa dhacay maxaa runahoo kaa dhacay. Soomaali runay moodde alla farmaajo diyaaraddow shacabka la raaca sow xagow kala raaca diyaarad shacab waa kaas keligiis. Todobaatan kun iyo siddeetan kun diyaaradaha loogu soo kireynayay iyo laba boqol oo kun oo doolar loogu soo kireynayay. Aa wixii soomaalida u sheega waa xabad kama jiraan. Xabad kama jiraan waay. Soomaali runay mudo soomaali waa hiyiraac. Soomaalideennu ma ahan realistic ma aha soomaalidu waa hiyiraac waa hiyigay raacaan. Hiyiraacaasa dhug la iska wada leeyahay. Alleeyahay hebel saasuu yiri hebel kaasuu samaynaahuu yiri hebel intuu ka dhaca aawe. Aawe. Aawe eber hal bundiya markaa eber dadkii inuu laayo shacabkii laayo xukuumaddii uu soo celiyo ahayd kacaanka soo celiyo guulwada uu sii aad inuu soo celiyo taasay noqotay xukuumadihii ku horreeyay asaga uu aflagaadeynayo jaifeynayo. Farmaajo yaa yaqaana aqoon u lahaa cid taqaana ma leh xukuumadaha uu caayayaa keena Sheekh Shariifaa keena. Inuu yiraahday thanks to Sheekh Shariif asagoon looqoonba Sheekh Shariif abare dadku waxay moodaan farmaajo lixdii bilood inuu wax qabtay waxba ma qabane maadaama uu Muqdisho joogay oo la ciilay oo afrikaan yiraahdeen meesha ka tag ay dadku u kaceen oo u hiilinayeen hiilay ka ahayd soomaalidu hiilo baasay taqaanaa ninkan maanta wallaahi inaan gaaldhahayn ka tag meesha wallaahi inaan ajaanib soo dhex galin intaasay ka ahayd wax qabad oo wax qabtay farmaajo lama arko hal xabo ma qaban hal xabo. Farmaajo wax qabashadiisii ninka ugu wax qabashada badnaa madaxweynayaashiina soo mara uu ahaa farmaajo lixda bilood uu joogay inta uu qabtay madaxweynayaashiina soo mara oo dhan ma qaban inta uu qabtay farmaajo oo uu qabtay waa shabaab soo xareeyo kow waa inuu ummaddii soomaaliyeed soo baku laayo labo waa inuu xukuumaddii uusan la xisaabtamin saddex intaasuu soo qabtay farmaajo laakiin xukuumadihii ka horreeyay ma qaban intaas. Asagu abaalgudkii shacabkii u kacay oo meel walba ka kacay oo meel walba ka qayliyay oo meel walba farmaajo farmaajo iige farmaajo iige farmaajo iige geeha iigeeye aa ka dambeysay waa aragteena ila taa heestii farmaajo iige oo la bedelay farmaajo iige ha igeeye aa loo bedelay heestii markuu qalbi dhagax uu dhiibay aliir farmaajo iige ha igeeye asaa i dhiibaayo si fudud i dhiibaay iige soomaalida sida qalbi dhagax shala loo dhiibay awallaahi billaahi talaa inta iswaal waa shana loo dhiibaa shacabku horta waa ku daayay shacab dambe ma jiri doono mid la qarxiyo iyo mid hoose hoosey lagu dilo ay noqonayaan inta ku nool Muqdisho. Muqdisho markii laga soo jeestana gobollada loo jeesanayaa reer Muqdisho markii la jiheeyo oo kalba dhinac loo jiheeyana gobollada la aadaa maalinba dhinaca lagu jihayna shalay qaraxii dhacay aa dadku ku mashquulsanaayeen allah dadkii tacsiya uda taalle waa la wada ooyaay haddana wuxuu yidhi dagaalaan qaada adduunka adduunka xaggaa ku balfudaydku intuu gaaray ninkaas weyn adduunka xaggaa ku aragteen nin madaxweyne ah oo inta meel soo istaagay dhahaya dagaalaan qaada adduunka xaggaa waagiya xataa qabiil qabiilku la isku dagaali jiray lama sheegi jiray qofku meesha uu dagaal u aaday. Waxaa kuu daliil marka oo kuu cadayna inuu al-shabaabka la shaqeeyo aa kuu cadayna waa u sii sheegaa wuxuu leeyahay wiilashaan yaryarka aan soo diraa baabiciya oo dhammeeya
taas waaye midow sheegaayo ee farmaajo uu leeyahay dagaalaan qaadaynaa, weeraraan qaadaynaa, wax waaye hubna waan kugu soo dhiibaa ayagana dhammaystira, hubkana ka qaata. That is the meaning soomaaliya, haddaad fahanteen adinna fahmin miininku halkaas u socdaa, inuu u sheego inta ciyaalka meesha isugu keenay, inaad dhimataan ma rabtaan, haa, inaad dhimataan ma rabtaan, haa, nacamtu billah, inaad dhimataan soo ma rabtiin, haa, nimankii ayagaa ahaayeen iingeynaa, ayagaa in dhammaystiraa, waxa alle waxaa wadatiinna ayaga u dhiiba. That is the meaning realitygaa adaad rabtiin. Runtu taas waaye, ma ahan in runta laga gambado. Soomaalidu waxay yaqaanaan qofkii inta halkaas soo fadhiista maalin kasta Jamaal Galeya lagu dhagaa. Jamaal Galeya saan yidhi, Jamaal Galeya kan, Jamaal Galeya runtuu taabtaa. Jamaal Galeya waddanka wixii jiray uu yaqaanay. Jamaal Galeya waddanka u soo halgamay. Reaalitigii runtuu taabtaa. Jamaal Galeya kama gambado. Haddaad runta sheegto oo runta aad maanta taabato, boqol qof ay soo cayneen. Nahayaa, maxaa xukuumadda? Waa runtu dadka kama nixiso. Ma dishee, waa ka nixisaa runtu. Runta sheeg, maxaa u qarinee? Maxaa qofkan wixii uu sameeyey dusha ugu saaree? Maxaa uga dhigay inuu wax sameeyey asagoon wax uu sameeyey la arag? Maxaa uga dhigay inuu wax fiican sameeyey? Maxaa uga dhigay inuu wax fiican qabtay? Waxba ma qaban, wax qabad ma leh. Dowladda lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay xukuumadda nimanka haysta, la diidan yahay. Waxba dadka umaysan qaban. Lix bilood oo iscunahaa timid, dadkii la iscuno oo waxaa timid gantaalo la isku isticmaalo, oo waxaa timid guryaha la isku galo, oo waxaa timid shabaabkii inta madaxtooye la keena habeenkii oo mirto, oo qofkii yiraahda xukuumaddaasaasaba inta loo tago xunkii hore oo kacaanka surka la iska gooyo. Maxaa kalifay reer Muqdisho maanta inay yaacaan? Maxaa kalifay ay yiraahdaan shanta filofil ardu, nin walba baasaboor iyo goo xagaa u socotaa, ma aqaan meelaan u socdo, anoo ku dhinta banaankiiyaa la ii qaatay, heerkaasaa la marwayaa. Okay, waxaa loo baahan yahay marka reer Muqdisho, yaad oga tegaysaan dalkiina, yaad oga tegaysaan dalkiina, yaad oga tegaysaan ilmihiina inta hartay, yaad oga tegaysaan reer Muqdisho isku duuma. Haddaad hal subax banaanbax samaysaanood tiraahdaan madaxtooye inta ku banaanbaxdaan, aad tiraahdaan naga baxtuugyow, haddaadan noo sheegeen dadkeenni baaba'ay oo dhinta meelay jiraan aadna lahayn, ha bixinina, iska celiya. Waa iska celi taqaana, waana iska celi kartaane, iska celiya. Waa cadow, ma aha farmaajo nin Soomaaliyeed, waa nin shisheeya. Ula dhaqma sidii nin shisheeya inuu yahay, ula dhaqma sidii nin cadow ah oo Itoobiyaanka aad raadinayseen oo kale inuu yahay. Ula dhaqma nood inaad ula dhaqantaan nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo wax kugu qabanaa, inaad ula dhaqantaan maaha, maaha Soomaali farmaajo. Waddankiinana ha cidlaynina, ha u cidlaynina. Dadka raba in loo cidlaya ha u cidlaynina waddankiina. Dadkiinii u dooda xukuumaddu inma soo jeedo, inman rabtee adinkaa isku soo jeedi kara, adinkaana israbsiin kara xukuumadda, adinkaana la xisaabtami kara xukuumaddu. Ma aha inay adinka iin baahan tahay, ha u malaynina. Adinku inaad u baahantiin ayadaa iin baahan, xukuumaddu ayadaa iin baahan. Waata banaanka inta la yiraa baroordiiqa laynkugu imaanaa, ee baroordiiqdii aad timaadeen ee kambayn ay noqotay baroordiiqdii in laynku kambayn gareeyey farmaajo. Waxaa ka dhaadhacsan afar qof meesha isugu timaado, waxaa la yidhi inta garabka laga taabtaa la yidhi hore u soco nin raga haatee. Afar qof meel isugu timaado guulde meyd iyo dhaawacayaalso inta soo dhex istaago yidhi guul hal buundiyo markaa ciwran guusha ku gagsado yidhi. Ma ninkaasaad ka sugaysaan Soomaalinimo? Ma ninkaasaa ka sugaysaan qarannimo ka sugaysaan? War qarannimaha ka sugnina sidii Itoobiyaanka ula dagaala, Itoobiyaanka ula dagaala. Ninka Mukhtaar Roobow dhiig in kugu yidhi miidiyaha u sabaynaya kaale dhiig shub Mukhtaar Roobow ee sakariyana yiri nabad sugudda qabso. Hal qof hadda waa dooro, dooro, dooro yar xataa dhiig loogama keenin. Hal dooro inta farmaajo soo istaage wasiirka amnigow halkan soo istaag, waa xisaabtamaynaa. Wasiirka arrimaha gudaho halkan soo istaag, waa xisaabtamaynaa. Nabad sugudow halkan soo istaag, waa xisaabtamaynaa. Militarigow halkan soo istaag, waa xisaabtamaynaa. Maxaad keenteen? Sababtaanu maxay ku dhacday? Maxaa keenay in qaraxa inta leeg la soo gudbiyo? Yaa soo gudbiyey? Yaa ka dambeeyey? Aaway dadkii loola xisaabtami lahaa? Wasiirka arrimaha gudaha lama arag inta soo istaago yiri waxaan u tacsiyeyna aniga dadka. War dadku maaday kaa dhinteen? Maxaa iigu tacsiyeyne? Aaway dadkan dadka iga dilay? Ha ii tacsiyeyn tacsi ma rabo farmaajo, qayre tacsi ma rabo, la xisaabtanaan rabaa. Dadkan dadkii dilaan rabaa qayre, dadkan dadkii dilaan rabaa farmaajo.
dadkan dadkii laayay keena adinkaa taqaaniini nad inaad aniga soomaalida aad isku mashquulsano ayaga dhexdeeda sidii rati macsarashiida isaga dab wareejisaan ha iska dab wareejinin dadka masaakiinta ee meel ay aadaan haysanin ee waddankooda soddonkii sano lasoo dhaafay joogay ee weligood elood meel u bixin dadkiina ha qaxinina waxaa in leeyahay oon iin sheegaa soomaaliya meeshaan dowlad inaysan jirin xukuumadda soomaaliyeed lama diidana laakiin nimanka xukuumadda jooga soomaali maahane soomaalina ma matalaane saaka ceebtii ka dhacday waa u jeedeene bidixdii in lagu salaamee oo nati laga soo qaadee bal ninkii inta halkan soo istaaga dhihi doonow naayaha dowladda aan rabaa dowladdee dowlad iyo kala saara iyo shaqsi shaqsigii tegey ee magaca dowladeed watay ee tegey uganda ceebta kasoo raacday waa u jeeday shaqsigii tegey ee dowladda magaceeda watay ee tegey etoobiya wixii ka raacay waa u jeeday ceebtiisa cirhi lacda alla ka dhigay ceebtaada cirhi lacda alla ka dhigay maqli jiray ceebtiisii aa cirhi laacday ilaahay ka dhigay xukuumadaan jirin baarlamaanaan jirin baarlamaanka soomaaliyeed waa isku yimaadeenaa la yidhi maamul goboleedyaa laga hadlaa war aawe baarlamaan aawe aawe dadkaad matalaysaan shacabkaa matalaysaan oo baabacay aawe aawe shacabkaa matalayseen shacabkaa matalayseen oo baabacay aawe weli inta isku timaadeen ma ka hadasheen ma tiraahdeen aan dowladda la xisaabtanno xukuumadda ugu sarraysaa tihiin dowladda soomaaliya xukuumadda ugu sarraysaa waxaa tihiin dowladda ugu sarraysa waa adinka adinkaa madaxweynaha keenay adinkaa ra-iisul wasaaraha uvowday aawe maxaad ula xisaabtami weyseen maxaad inta miiska shala markaad inta meesha soo wada istaagteen maamul goboleedyada laga hadlaayay maamul goboleedyadu ma dhimano waa nool yihiin wax dhintay maaha gadaa u dhiga karteen waxaad ka hadli karteen xukuumadda soomaaliya waxaad weydiin karteen aawe amnigaad muqdisho ka sheegteen aawe shaatigii birta inta gashateen aad tiraahdeen aad ku faanteen oo banaanka istaagteen oo tiraahdeen muqdisho waa nabad muqdisho qarax kama dhicin muqdisho waa la yaqaane weligeedii alahad afar bilood saddex bilood laba bilood alaleey oo baryaha waxba ma dhicin waa la ogyahay inay soo socdaan sonto surwaal biran gashtay oo jaakad iyo suud xorto cagga istaago yii amnigii muqdishaan sugnay or maxaa sugtay aa waxaa sugtay raggii lahaa marka waxbaan sugnay maxaa ula xisaabtami weyseen baarlamaano ileen shacabka soomaaliyeed matashaane aawo dadkaad matasheen dadkaad matasheen inta god ku gurteen qaarna dhaawacay yihiin qaarna dhaawacay u dhinteen ma ininna ka hadlinaa baarlamaanka soomaaliyeed oo weli muku soo booqateen adinkoo boqolaala inta tagteen dadkii isbitaalada yaalle muku soo booqateen xataa iguma sawir ma dhihi weydeen ilaa farmaajo iyo qayraba iguma sawir ay yidhaahdeen labadooda keliya inta dhiig soo shubeene oo kun qof ay u dhimatay dhiig la-aane because of them oy jidadkay xirteene adinkuna ma awoodi weydeen inaad isku soo masawirtaan oo at least inta dhiig yar iska baarbaartaan oo soo istaagtaan aad tidhaahdaan war xukuumadda halkaana naloo soo istaajiyo wasiirka arrimaha gudaha intaa naloo soo istaajiyo wasiirka amniga intaa naloo soo istaajiyo ka nabad sugidda haysta ha soo istaago ka ciidamada haysta ha soo istaago ka wax walbo amni ku saabsan kii haysta halkaan bal ha iskeeno aan wada hadalno war aawe amnigaa sugteen aawe amnigaa tidhaahdeen waa sugaynaa maxaad u dhihi weyseen baarlamaanow reenaafoodow maxaad u dhihi weysay soomaali ma matashaan ma matashaan soomaali in yar ee kooban ee tirsan ee fara ku tiris ah ayaa soomaali matasha waa inta dhiigu ku jiro ee baarlamaanka ku jira intaas waxaan leeyahay war soomaali kale lama arkee adinkaa soomaali u dhaqdhaqaaqay maante adinkaana soomaali u hadlaye adinkaana maanta soomaali gadaashiina taagan tahaye u dhiidhiya dadkiina oo dadkiina uu hadla oo xildhibaanada aan sheegaa waa is yaqaanaan waa fara ku tiris xildhibaanadaan sheegaayo ma ahan qabiil xildhibaanadaan sheegaayo waa xildhibaano soomaali oo isku darsan oo dhan ah intii ka kacday ninka la yidhaahdo qalbi dhagax ka kacday intaas waa inta soomaalinimadu ku jirto oo dhiigu ku jiro intaasna waxaan leeyahay ha ka seexanina dadkiinnii dadkii sooba lagu laayay afar iyo tobankii oktoobar ha ka seexanine inta baarlamaanka hor timaadaan waxaad tidhaahdaan dadkii sooba lagu laayay ciidamada amniga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inta halkan la keeno waxaan u baahannaa la xisaabtan xaggeen u raacnaa dadkan
شباب عدل سما شباب كيد دلي عاوي نمن كي عدو قا هاي ولي قد وحد دلي شري عدلي نمن كي عدو قا هاي ولي قد وحد دلي شري حقاي تشوغان وكو بارلمان كتشوغ ايغان على سوف دي سيو إلا كوان كوكا بدن اي قباني كوان كوكا بدن اي قباني وحان لا يهي وحان إلا يهي صومالي محمدي تقابيل كسكد ديسان ويلا وحو ينتي صوعي دادك مقدشة شوغا هلا الله يهي محاد كربتا هدي بطهابا صومالي نمضو با اي تهيبا هلا الله يهي دادك اسي اسكد يا دولد وحي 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 إسرائي أو دولد من اللي هلا والله قرا حاس إنه دع وافعنا because هدوس قرا حاس دعلهن صومالي اسمه راعين بحولها للرعسين هاي قرا حاسان لقول راعي ما هو حال لقول راعي ديك صومالي ده داتا لقول راعي ما هو حال لقول راعي أسايدة إيه ميت كان لقول راعي ما هو حال لقول راعي هو يده قبل تال لقول راعي ما هو حال لقول راعي أباها قبل ما لقول راعي ومان قاب حمو ومان قاب waa mangaab ka haysto kale waa qayro kale oo mangaaba farmaajo kale oo mangaaba kuwaas ee lama saaliin kuwaas kuwaasna waxaan leeyahay allah soo hadii aan leeyahay waxaan leeyahay allah soo hadii waxaan rabaa in aan halkan dardaaran uga tago xildhibaanadii qaranka ee Soomaali u dooda ee dhiga Soomaaliyeed ku jiro ee qaranka Soomaaliyeed kuwaas aan qarana xildhibaanadaas قرن أدينكاء عن قبيل أهين ودودة شعبك يكون انتي مقدشو ودودة شعبك يكون انتي صوبة كهلا حتى هدين لئين ديدو إن بارلمان كو اسكو يمادو سيدي إني انتم ميل تكتان أود قبصتان كهلا دادك مدحتو يكو جلا الدلوات أدين كون واد أكتين أنقون واد أقنا لا حساب تما وحي كاني كواس لا حساب تما وقتار روبة ولي وحا أسعودا ليري ولا هذا لا أسعودي لكن waxa loo sameeyay xogayro waxaysiina loo sameeynaa in la tuso umada Soomaaliyeed in wixii inta la laayo haddana qofkii la horkeenaa la tusay wa awood lagu haysto intaas la tusay marka waxaan leeyahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hal buunda iyo marka ever oo farmaajo guushii ku beegsaday ba bi dad weynaha boqol mayda ooyaal iyo dhaawaco badan sidaasuu ku badiyo buundiyo markaa eber markaa eber hal buundiyo markaa eber guushii ku beegsaday bilada iyo markii askari booba haysto buti la geeslayo farmaajo baas qaba helay